kulanti wacan wanaagsan daawir halkani waa durdur media group waxaa nala fadhiiso galabta toddobaadyo ka hor ayaan waxaan baahinay muuqaal ku saabsan waris walaasheena oo wiil ay iyada eedo u tahay ama habreer ay u tahay eedaday baa dhashay eedadaa dhashmo walaalkaa wiil walaalkeeda ah iyadoo baahinaysa waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale baahintaas wiilkaas waxaa la leeyahay muddo wuxuu dhumay waxaa la waayey dhumid ma ahane qof weyn ma dhume waxaa la waayey adig 2008 bishii 7-aad baa la waayey 2018 bishii 7-aad 2018 bishii 7-aad waxaa laga joogaa waa 2019 bishii 7-aad waa adii hal sano iyo qadaadiic laga joogo ma haysin wiilkiin haa walaalayahay walaalkeen waxaa la yiraahdaa Liibaan Maxamed Ogaal waa wiil laga keenay Yurub ii sheeg dhankaasi qurbaha laga keenay looma keenay dadka Yurub ayaa laga keenay hadii la maqlo inuu macnaha uu dhaqan celin ahaa yaa loo qaadanin dhaqan celin ma ahayn wiilkeenna Yurub buu ku dhashay si uu macnaha u barto diintii iyo dhaqankii iyo dadkii loo baro iyo eelkiisa ayaa loo keenay Soomaaliya afka si fiican umana aqoonin meeshii qof ku dhasha ma aha qof garanaya ma ahan in yar kadib macnaha adii wuu jeclaa inuu Yurub iskaga laabto laakiin isla markiiba lama celinin wax badan oo tiro badan muuna jooginin sidaas daraaddeed maalin un baa la waayey markii kugu dambeysay sidoo kula ahaay qaabkiisa dhar nooco watay u sharax bulshada horta qof weyn oo dee wiilku dee ma aha ilmo yaroo laba jira ma aha sodon sano jira dharku markaad leedahana dee qofku ma ahan qof noo xirnaana ma ahane waa qof dee magaaladiisa aado dharkiisa labisku doonuu ka xiranayay degmadan xamarweynuu joogay asagoo guriga jooga unbaa la waayey uu maalin yiri waxaan ka soo noqonayaa xaafadda Abtigay dabeedna sidii baa lagu waayey waad garan kartiin ama aan walaal noqonno ama aan waalid noqonno hooyo weliba hooyadii dhashay wiil dhan oo barbaar ood kursanaysay oo maalin la waayey qofka hadaa duugatid dhimasho waa u joognaa alxamdulillah waa la wada dhimanayaa qofkii oo meel aad ku ogtahay dad waxay leeyihiin miyuu tahriibay ma tahriibin wiilkeenna sababtoo ah nin sharci wata waaye oo Yurub ku dhashay nin tahriib waxaas nin laga sugayo ma aha inuu tahriibay wax lamid ah marka ummadda soomaaliyeed warka miyay ku dayeen sababada ummadda soomaaliyeed muslimiinta dhammaantood ummadda soomaaliyeed gaar ahaan intii afkeenna ku hadasha hooyo soomaaliyeed oo wiilkeedii la dhowri 20 jirka ayaa dhiban waad garan kartin hooyo xanuunkeed waan garanaynaa hooyooyin baan wadanahay in maaragtay qofkii maalin arkay Liibaan wanday qofkii arkay ama saacadaha ka mida Ilaahay uu la kulmiyey ama meel ku og ama asagaba hadduu Ilaahayna maqashiyo waxaan si sharaf leh oo qiimeyn leh oo tixgelin iyo taqnasho ay ku jirto soomaalinimo ku jirta aan uga codsanaynaa wiilkeenna in ciddii garanaysa ay noo shabto maama waxaan ku weydiinayaa markuu dhahay guriga Abtiga aadaya guriga Abtigiis ilaa gurigaaga ilaa intee fog u dhexeeso micnaha ilaa kilomitir camal noo sheeg guriga adiga waxaa noo sheegtay inaad degan tahay xamarweyne wiilkana inoo dhahay guriga Abtiga aado guriga Abtiga halkuu ku yaala horta wiilku wuxuu la jooga walaalkiis aabihiis dhalay oo Liibaan la dhashu la jooga isaga Liibaan ku la jooga wuxuu meeshu aadayana waa Tredisho Abtiga uu degan yahay dhahay waa aadayaa xamarweyne ka soo baxay Tredisho u socdaa haye nabad mar marka waa kaasaa dee qofka uu iska dhiman karaa qarax baa la kulmi karaa dee naftuba adoo xala seexday baa adoo waxba kugu dhicin iska dhiman kartaa intaas oo ognahay qadarta Alla waa ognahay haddana qofkaa maqan kama simri kartid marka hadduu Liibaan isleeyahay ama macnaha
حقيقة يو تشوب وديدة وحر ده شرعي سو قادن كرا يوروبتي سو هذه كرا مقالة دي سو سكتشو كرا ما شو ربا مايا بس بورك سو قرق وقتك وايا لا الله يا مالك يا عمرك سفارة ده هدو إساق أو تغو إنو إي بس بورك سو عزبوني سيان كدي من السيدة سو كبحو أيغا دو موكل ودن كي سو متغ لهين سو لسم سو ورقلين لهين سو هيا دي لما أران لهين ويل كاق آو سو قفلا دالي ماها سو برقرام كنو سو تغن أول ماذا عايزه ده قفكو وادي كرا سفارد وايغر دمي ودي كرا لكن سبب كو قصبه سامي جيرين بل ما تشوبن ان خو كو جوق سومالي لما اورن موقته ان سومالي مصيبهنا كدحو وها لوغي هي قفكا اسغا اسكا سوقدو ان قرح او هليلاي او دد بدن لوغ لايي تسالانا ده قرحيدي كدحاي دلكا دارهان مقدشو 14 اكتوبر قرح وينا كدحاي او دد بدن لوغ واي marka tirada markii musiibooyinkaas oo dhacay su'aalahan isaga had waaradin oo seen dib male waa anagana meelahi aan tagi karno dhowr qof aan weydiinay sabirkiisa anaga wadano ayaa waxa tusnay dhowr qof inaad derbi jiifta tagnay oo tusnay oo ninka ma aragteen een hadda koor abti doon wuxuu sheegay qofkan wajigiisa ugu yaala laakiin meeshan ku arkay aan garan lahayn uu yiri dad badan oo derbi jiifan waa weydiinay arintaas oo aan ku weydiinay wiilkiira laakiin ma weydiisan masiweyn ka dhacay baaritaan ama sameeyseen oo maradiseen magaalada muqdisho waxa ka dhacay oo kale isbitaalada iyo wixii daa weydiisan report noo as maradiseen aan horta waa sax aan wax walba way dhacaan dadka waa la iska xiraa oo dal garan way waa la xiraa qarax waa dhaca anaga walaalkay qarax soo buu ku dambeeyay qarxaas Soomaali macnaa masiibo weyn oo dadka qarin karta kaas ugu weyna kaas ugu weyn ha uu ka dambeeyay uu noolaa uu noo joogay qarxi hadda oo maaragtay oo maalinta dhaweyd masiibadii dhacday maalinta dhaweydna deewaba ku horeeyo in badan sanad iyo xogaa ma la aanu ku horeeyay marka dhimashada meel walba taala laakiin wallahi ma garan karno ilaahay ba garanayo taas daawada yar hooyo hooyo waris waa walaalkeed wiilka ay baafinayso magaciisa saddexan waxa la yiraahdaa Liban Maxamed Ogaal Liban Maxamed Ogaal daawada yar lambarada shaashada ida kaga muuqda ayada wadato لمبر كروات شاك ييري وحواشن فراشن لباتني اللبا لباتني اللبا فرتنيكو فرتنيكو إبير صدح إبير صدح لمبر لبات ولا قالي سو حرير شاك لمبر لبات دوا بحاسق نهويالا شاك إن وحواي فراشن فراشن إن كنتونيو عفر كنتونيو عفر إن فراشن واي كونتنيشن كونتنيشن لواتني افر لواتني افر كوعيل لمبركاس فراشن فراشن كونتنيشن كونتنيشن لواتني افر لواتني افر لحدني افر ابتيجيسا وتاس ابتيجيسا وتو ابتيجيسي اي ولاشيسا كلو وتو ما شاء الله ماموريس وحان ربا سؤال كلينا ماموريس ما مركو مانيتو كاسو تاي او كداي غريغا ابتيانا ادا غلب مو سو بخاي مس صبح مس هيرتي سعدان او كلو دورديو كلو aniga wallahi horta wiilkayga ma soo tagin waan san ku sheegay xamar weyn oo soo tagay walaalkiis bulu joogay een kulay barqadii buu ish noo sheegay anaga inuu yiri maalin barqa markii la quraacday haa oo soo laabanaya ma okay maalintaas wax qarax ma dhacay oo magaalada ka maqsheen wallahi xamar hadaa wada joogna haa qaraxidana kama warqabno hodan baa anaga joognay waxa ka dhacdaa een xamar weyn ka dhacdaa meel walba ka dhacdaa wallahi waxaan ku sheegaynaa waa wiris waa hooyo dhibaateysan oo walaalkeeda ka maqan adiga waa dareemi leed maanta qof shakhsi ka maqan aan nolol ii geeriba midna ku haynin adoo dhiilad oo dhima oo dhintay waa ka sabr leed markaas ha laakiin balse nolol ii geeri loo mahay please hooyo wiris soo caawi please hooyo wiris soo caawi adiga maani u neeq qabsan doonta sidaan u qale anankan waxaan ka balan qaadinaa inaan ku gargaarno durdur mar walba xul taaginta shacab weynaha ku dhaq ku dhibaateysan magaalada Muqdisho inay garab siiso walaalo waa ku bariya Liban dad aragtay meel nambarada shaashada ka muuqdo hooyo wadato hooyo hooyada iyo waxa wadato walaalkeed iyo walaalkeeda waa daawada lambarkaas soo xariira waa dad adiga kugu dhici lahayd arintan oo kale waa raadin lahayd waa baafin lahayd sababta durdurmeedii iyo looga baafinayna waxa waa durdur maadaama dhalinyaro badan iyo dad badan ay ku xiran yihiin oo ay dad badan subscribe u saarin yihiin mashaallah muqaalada aad loo daawado ayay u yimaadeen arintan waxa haddii lagu celinayo waaye la imaayeen mar hore la baahiyay waxa ku jirtay channelkii hore maadaama channelkii hore videogaas uu la baxay bal hadda saasa dib ugu soo celinay daawadayaal hooyo waris
كسود دعية عادينا دائرة تسبر كوم وغضوا ويلك الرادين أيو فضلا لمبرداس للسحرير خفوك حتى دائرة تخف عيلا وأسوءك حتى دائرة ما السجبة ولا مقلة السجبة دون مقلة دون الدلال وخبري عادي قبل ديوان دان الدامي سوالا لو دوت كان ويدوا في سين ولا لو نفس هذا مرق لو قوي ولا لو خبري ده خبا أني جوان نبت قبام مشا سجوا مع السلامة. هويدس هذا هو. وحاجة عطسية. إن هرتني نعرض شيء كم هذا اللي بيسوى ماله دكتور هذا. سفيع. إن هوي يكون دبيين. إن لكن المه دموع جول والخلاج لقوا الله حياته يوحي مرت ولد كم رأي موجا. صح. إن يوحي يرى مركز دعي كلي مسكح يدك برنامجيا. بعك عطسنا إن ولا الكين وانم بربارة قال دي سمر الكرامية شرب مر الكرا. ما شاء الله. وما سين هاي الدنيا أنا قلنا له شيء سام مهم نوع. عدو البون هاي واللي به هو يديس. وح عرور مودل. مايا. أوكي ما مص على صعبي ما موريس كامري دي بنشر له سيداسي النبي جليو.